Adbani salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamintiin dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, adbani salaaminaa meel kasta aad joogtaan. Waxaanu ku salaaminaa salaanta islaamka, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, ciise salaan kadib, maanta waad la socotaan, waa maalin sabtiya. Waxaanu soo qaadanaynaa waxa weeye, waa diyaar u nahay imaanu soo bandhigno barnaamijka kabtanka siyaasadda. Waxaa jooga studiyaha iyagii ay kan ku lahayn magaalada Minneapolis aan ku lahayn. Marka waxaanu u diyaar garoobaynaa kabtankii siyaasadda. Dayo aad u fara badan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageeradiinna iyo had iyo jeer imaad nala wadaagtaan. Marka laga yimaado arrimahaas, shalato waxaad noo soo sheegteen waxyaalaha la rabo in lagaga hadlo kabtanka siyaasadda oo markaa ka jira Soomaaliya oo la rabo in la taabto, iyo siyaasadaha kasoo cusboonaaday Somaliland, Puntland ku herdimaya imay doorashooyinka isu jawaabay jawaab Somaliland Puntland ku horeysay oo tiri arrimaha Sool iyo Sanaag kama dhici doonto doorasho. Haddaba waxaanu ku eegi doonaa awood intee le'eg ayay leedahay in ay marka laga yimaado hanjabaadda inay difaacdo goobaha ay leeyihin waa difaaci karnaa. Somaliland maxaa la gudboon, waxaasoo dhan aanu eegi doonaa doorashooyinka iyagu dhici doona kaarsan tahay waqti aad u yar qaabka ay u socdaan. Doodda maxaa nooga baxay, waxaanu ka hadli doonaa oo kale gabadh Soomaaliyeed oo lagu kufsaday, askari weliba uu ku kufsaday marka oo hadda la qabtay oo lagu qabtay Kismaayo. Maxaa Puntland la gudboon, maxay ku xukumi doontaa, maxay saari doontaa gabadha yar, maxaa iyada laftigeeda loo baahan yahay imay u qabato dowladda Puntland. Kaasna waa ku eegi doonaa. Waxyaalo aada u fara badan ayaan rabnaa imaanu aanu inii soo bandhigno. Had iyo jeerna aad ka aragtaan shaashadda waxyaalihii siyaasadihii dhacay, qaabka u dhaceen. Marka had iyo jeer waxaanu diirada aynu ka tusnaa bal dadka Soomaaliyeed, dadka ay sugayaan, nooca ay yihiin iyo sida ay yihiin iyo waxyaalaha ay ku dhacmaan. Weliba waxaanu xoogga saarnaa khaladaadka ay sameeyaan si loo saxo. Wixii wanaagoo la sameeyey waa dhaceen, kuwa waa wax loo baahan yahay. Laakiin khaladaadka had iyo jeer aanu qabanaa dhaleeceyn dad usoo jeedinayno ama aanu tusayno ceebtooda, laakiin waxaanu tusaynaa bal dadkan mas-uuliyadda loo dhiibtay ee waddan dhan iyo dallan lagu aaminay waa dad nooceeya, khaladaad nooceeya sameeyaan, maxay ku dhaqmaan. Marka aad u fara badan meelo badan ka tusayno. Markaanu sheegnana waxaanu isoo gudbinaa had iyo jeer iyagoo hadlaya oo ku hadlaya waxyaalahaanu nii sheegin oo caddayna. Aan u baahnayn waa la yidhi iyo waa tahay iyo waa sameeyey sida ay Soomaalidu u badan tahay. Marka taageeradiina aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu kaloo kusoo qaadanaynaa sheekooyin cajiiba. Maanta anagii Cali Xaraare ayaa waxaanu isu bixi doonaa heesaha Balkaayaga Luuq Fiican. Cali Xaraare ayaamaha wuxuu yidhi anaa kaa Luuq Fiican, anaa kaa bal lafteeda bal masrax ayaan soo bandhigi doonaa. Waxaanuna diiradda bal saari doonaa siyaasadaha gebi ahaan Soomaaliya, Kismaayo iyada lafteeda, Jubbaland, Axmed Madoobe waa shaqsi nooceeya baanu saarnay maalintii dhowto. Waxaanu tusna shaqsigu yahay maamulka suu ahayaa, cadaalad ma tahay, waxyaalahaasoo dhan baanu nii bidhaaminay. Wasiiro fara badan ayaa naga soo wacay Kismaayo, aad iyo aad u mahadsan, oo noo sheegay. Waxaanu sheegaynaa miyan wax saxa na yidhaahdeen talo meeshaad nala joogteen, goobtaad nala joogteen. Aad iyo aad ayaanu wasiirada ugu mahad celinaynaa. Halkaasna waa kasii wada doonaa, waxaanu qeybta labaad baanu u gudbi doonaa. Iyada laftigeeda Southwest dowladda la yiraahdo, iyada laftigeeda xagee ka talisaa wasiiro nooceeya? Weligii ma maqasheen wasiir Southwest hadlaya. Waa dowlad nooceeya dowladda ka dhisan, ma dowlad shaqsiba, ma dowlad dadlaba. Laftigeeda iyadana diiradda ayaanu saari doonaa. Puntland ayaanu laftigeeda aanu ku eegi doonaa xaaladdu waxay ku jirtaa, xaalad aad iyo aad ma tahay. Siyaasadeeda ayaanu waxaanu saari doonaa, diyaar mau tahay, mau bisishahay, bisayl hadda mau bisishahay in ay hesho doorasho. Labaatan sane jirtay, labaatankii sane ay jirtay si ay Soomaaliya ugu hool yareyso in doorasho one man one vote uu dhaco
ما هو بسيشة هاي ما سمين كرتا محا حيري محا كينا إلا هادا إن أي برلمان دور قفو برلمان أي متلان شخصي أما عين كالك دقالة عين كالك نهايستا محا هرتاقن تالفتي دا وانا تسينا وانا نيسيو بدامينينا إن ميلا بدن بانو وحين كتو سيدونا إن مركا إن حنو مالينا يا إن مردو على حرار إسنا وددو كسو جرا وقايبتي كالو إسنا إن أيو انتسدونا een dadka marka shacabka een madaxda Soomaaliland aad baan ugu mahadcelinayaa soo ciitaankana soo wacaan oo nala soo socodsiyaan een xisbi kastaba xisbiga kale eedayntooda dalaciintooda ay noo soo gudbiyaan bal een waxyaalaha kaga duwan yihiin aad iyo aad baan ka mahadcelinaynaa een marka maanta diirada saddexda xisbi ayaanu geemka ugu dambeeyay weeyaan intaba waan tusaynaa waxaanu soo saarayna waxaanu haynaa een aragtiyo idinkoo daawanaya imaad daawataan oo nala aragtaan oo nala wadaagtaan baanu tusaynaa bal waxyaalaha ay rabaan imay sameeyaan ma tihiin markaa idinka ayaalin karaa shacabkiina imaad markaa qiyaastaan waxaanu ku hadli doonaa markaa qabyaalada soomaali haysata weliga qof ma kugu soo eedeeyey imaa qabyaali tahay eeg facebooka waxaa ku soo qoraysaa maanta waxaa ka dhacay dagaal magaalo hebel hebel ka magaalo hebel degan ayaa ku maagaya wuxuu ku oranaya kuu soo qoraya wariyaa qabiili xun baa tahay hadda isagiibaa qabyaalkaa laay mugti isagoo markaa diideen waxyaalaad ka sheegtay gobolkiisii ayuu adiga qabyaal kugu sii tilmaamaya isna hadda qabyaalad baa soo qaaday oo gobolkiisi u soo qaaday markaa soomaalidu qabyaaladoodu waa mid nooceeya mid kale kusii tilmaamay imuu kusii qabyaalaysan yahay marka weliga rumayn soomaali hadday qof qabiil ku sheegto iyagoo dhan baa wada qabiila iyagoo dhan baa wada qabiil socdaa marka hadduu ku yidhaha hebel waa qabiili hebel waa sideer bal isaga su-aal weydiiyo su-aalaha markaa isagu markaa qofkaa qabiil ugu sheegay hadda waxaa jiri kartaa inuu yidhaahdo hebel hebel qabyaalad ayuu ku dhaqmaa ama wasiir hebel hebel ama madaxweyne hebel hebel bal waxaad weydiisaa waxyaalaad ku diidan tahay intiisa wuxuu kuu sheegaya waxyaala reerkiisu ay markaas uu kaga soo horjeedo reerkiisaan kala dhammaanaya marka soomaali waa dad caynkaasa marka hadday weligaa ku yidhahdaan hebel qabyaalad buu yaqaanaa ama hebel bahalkii uu yaqaanaa ama hebel waa ha ka yeeli waxaa tiraahdaa soomaali waa isku wada mid waa same page weeyaan bay wada akhristaan marka taasna qabyaaladda soomaaliyeedna iyadana diiradda ayaanu saari doonaa sidaad ogsoon tihiin doorasho ayaa iyadana ka dhacday magaalada mataanaha miablis weliba sembol iyo weliba magaalooyin ku xeeran waxaa ka soo baxay shaqhsiyaal soomaaliyeed cabdiwarsame oo sir consol gabar la yidhahdo fartuun axmed oo iyadana heshay school board marka AK oo isna helay back board isna helay marka soomaali badan ayaa soo baxday markaasee ku soo baxay markaa waxaa dhacday arrin aadna uga cajaayibsi waxaanu soo bandhigi doonaa markaa sida soomaalida lagu yaqaano marka uu qufraayo baleeg soomaalida dhibaateedan ii sheegaya iyo qaabka xaasidnimadooda iyo qaabka ay u dhaqmaan iyo qaabka ay qabiilka u isticmaalaan iyo qaabka aanay wax isugu ogolayn soomaali qofka horta imaad la carartid laguma diidin qofka waa imaad wuxuu u samaysan yahay siyaasadda in loo cararo oo laba walaalaa ku cararta laakiin shaqhsiga haddii laga raayo waa inuu bixiyaa uu yidhaa qofkaas aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa imaad iga guulaysatay aada iyo aadna waxaan kugu mahadcelinayaa wada orodka aynu ku wada orodnay halkaa jago maanta kadibna adigaa madaxdaydiya waana kula shaqaynayaa intaa soomaali ma ogola waxay odhanaysaa xaafadda waxaa ka dhacay laygama raayeene buu hadalkiisu ku soo gebagabinayaa waxaa halkaa saasay noqotay laygama raayeene saasaa loo soo baxay laygama raayeene qabiil hebel baa seer ii galay laygama eeg waa laysla soo dhaafitaa oredi waa dhammaatay waxaa hadda la gaadhay tii ugu dambeysay oo ah in lagaa helay marka intaa waxaasoo dhan kasoo gudubtid oo waxaasoo dhan meel iska dhigtid la shaqay qofka kaa raayey walaalkaana u ogolow inuu kaa raayey waayo dadku waa kala raayaan eeg markii aad carareysay boqolkiiba boqol yaa ku siiyey imaad reynaysa adiga marka layska ilaaliyo waxyaalaha ay soomaali ku dhaqmayso idinka soomaalida laftigiinu u hambalyeeya markuu qof walaalkiini ha dhegaysanina qofka kale waayo kaa waa laga raayey hadduu wax isku hayo dabadu keeni lahaa
umada iyo shacabkaas qofka doortay marka waxaan rabnaa bal magaalada Minneapolis dibaatada ka jirta iyo qabyaalada ka jirta walaahi maan Soomaaliya ka jirin dibaatada ka jirta waxay kaaga sii dareen Facebook-ga ayaan dibaato iyagana ka qabnaa waa la hadalay ninka Facebook-ga iskale waxaana dhib aad iyo aad ayaan haddana Soomaali nahay aan kaa qabnaa waayo dhibaatada u geysata Soomaalida ayaa ka sii daran xiriirka iyo wanaagga aad u haysid marka Facebook laftiisu waa naga ogolaaday isagana waa soo gudbin doonaa dhibaatada ka jirta Facebook waayo dhibaatada sideedaba qofku hadduu mas-uul yahay in la maago oo weliba ay aan inaba caadi ahayn loogu talagalo maaha qofka waa eedayn kartaa waa soo jeedin kartaa laakiin haddii ay dhibku noqoto laguma arkay iska qor laguma arkay iska hadal waxba laguma geysan karo qurbaa joogta ay waxa rabti samay adduunyadu saa kuma shaqayso kumana socoto magaca la ilaaliyo dad muslimiin islaamayna nahay dad muslimiina nahay dad walaalayna nahay waymaynu ka shaqaynaa horumarka wanaagga qofkaynu khalad ku aragnana waymaa si yar oo nasteexa ah oo fiican wax ugu sheegnaa kambeynka labada qof marka kambeyn garaynayso maaha qofka kale imaad caydid laakiin waxaad ka sheegi kartaa waxyaalu qofkan kaga fiican yahay waxyaalaad qofkan ku diidan tahay oo de generala maaha imaad hoos rogtid marka Facebook-ga arrintaa waa naga yeelay waana naga asmacay Soomaali badan buu hadda hayar garaynaya wuxuu anigu waa ku reer Soomaalidu wuxuu ku leeyahay Facebook-gu maalin kasta boqolaal Soomaaliya baan u garnaqaa hadda gartoodii Facebook-gu waa khatiyan taagan dadkaas rabtayba wadani isugu geysaano dowladu samaysaano madaxweynuhu samaysa Facebook-ga ku jiila marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin waynu jecel lahaa inagii cala xaraare barnaamijkina waa soo socdaa isagoo xiiso badan leh isagoo meelo badan aanu taabanayno madaxda Soomaaliyeedna aad baan ugu mahadsannahay inay fahmaan barnaamijka inay nala soo xiriiraan inaanu waxyaalahaanu ka sheegno markiiba inala soo xiriiraan oo la yiraahdaan usan maahayn saanay ahayd iyagoo marka ka taas waxna tusaysaa inay xiriir fiican la leeyihiin inay rabaan inay wax hagaajiyaan aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinaynaa cala xaraare waynu ku salaamayaa cala xaraare timina waa kasoo jiray heesaana waa subaxayna maanta bal heesaha iyaga kayaga cod macaan ayaan codkan hadlaysiiya aniga aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waadna mahadsantihiin.